shilkii shalay tacariyaan ka dhacay xumkii ku geeriyooday waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo ehelkiisiina waxaan leenahay ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo waxaan raacay intaas oo lagama maarmaana markay wax dhacaan waxaa lagama maarmaana in xaaladahana la dejiyo si deganaashalena wax loo maamulo marka ugu horreysa waayeelka waxaan ka codsanayaa dhallinyaradii iyo haweenka intaba in xaaladana la dejiyo deganaashahana la ilaaliyo oo aanay dib u dhicin maanta magaaladii ceregaabo wixii ka dhacay arrinka taladiisana laysla ogolaado arrintaas waxaa loo baahan yahay in meydka la aaso waxaana loo baahan yahay madaxda gobolka joogta guddiga nabadgelyada ee gobolka oo ilaa maantan arrintan ku mashquulsanayd annakunaanu arrintan ka wada hadlaynay in si degana wixii tala ah iyo wixii arrina iyo wixii maaraynta arrimaha loo baahan yahay in laga sameeyo in la sameeyo khasaarada badan inaanu maxaan ku dhahdaayee dhicin dadweynaha shicibka magaalada iyo gobolka sanaag waxaan intaba ka codsanayaa kuna talinaynaa inaan deganaashaha gobolka aan la ruxin nabadgelyada in la ilaaliyo sharciga inaan gacanta lagu qaadanin in waayeelku taliyo waxgaradku taliyo caqligu taliyo wixii arrinana laga wada tashado wixii go-aanihii la gaadhayana si nabadgelyo le iyo si deganaashaa loo gaadho aad iyo aad baa u mahadsantihi waxaan halkan taxsi uga dirayaa jaamac xuseen toor oo shalay ku geeriyooday magaalada ceryaan ilaahay waxaan ka baryayaa inuu damigii jar dhaafo marxuumka ah jannatulfirdowsana geeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna ilaahay inuu samariya imaan ka siiyo wixii alla keenaba wax ka daran buu haya waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu hawsha deganaasho ku gallo si fiican loo baadho sa baadhisu soconaysona dadku ay istajiyaan waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno nabadgelyadu inay magaalada ceergaaba meel xasiloona inay ahaato dhibaatadii dhacdayna dhibaato inay ku korodha wax deeru ku jira ma jiraan waxaan leeyahay wixii maanta dhacayna ilaahay wixii ay wax ku gaadheen ilaahay ha booga dhayo wax dambena inaanay intaaynu ku dhaafin arrinkana ay xukuumaddu gacanta ku hayso wixii dhacayna la baari doono dadkuna ay sidaa ku deganaadaan ay maxaa ku dhahdaayay ku ilaaliyaan nabadgelyada waayeelka jooga maanta ku sugan magaalada ceergaabana waxaan leeyahay waa dhibaatadu daniino kuma jirto dhibaato maanta intii dhacday baa ugu yarayd dhibaatada daniino kuma jirto waxaan leeyahay inuu deganaanshaha iyo nabadgelyada gacmaha ha laysu qabsado ha laga wada qayb galo ha loo kaco dhallinyarada iyo dumarka iyo haweenkana waxaan leeyahay wixii waayeel keeni kari waayo keeni maysaani waxa aan idinkula talinayaa inaydan dhibaatada dhibaato kusii darin ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inala garab galo oo inala qabto aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa ugu xunahay wixii dhacay waana ka tacsiyadeynaynaa waxaana leeyahay tahay inuu ku ekaato assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu